dka qaar ayaa geedaha ku ilaashada boosaska marka suuragal ma aha dhul deegaan ah oo fidaya oo caasimad ah in geedyuhuud lagu ilaaliyo suuragal ma aha imaada ciddii dee aan markaa dhisan karinna booskeeda degmada ha ku wareejido war booskeyga waa kane maanta ma dhisan karin degmadu ha i ilaalido ha iiga warqabta ha dhahdo ciddii dhisan kartaahayn geedyuhuud lama harsan karo lama dhowaysan karo deris ma galo geed wanaagsan ma aha xataa qodciiisu dadka way dilayaan ama way naafaynayaan waxaan amraynaa marka bulshadu inaysan dhihin

in uu amar ka soo baxay weliba amar madaxweyne ah geedyuhuudka caligaroobka iyo garanwaaga geedki laisu yidhaahdo insha allahuna aan rabno inaanxuu ka dabar jarno degmadaan hilwaa hawshiisana aan ku jirno intaa kadib waxaan rabnaa bulshada inaan ogaysiinno in geedkan dagaalbaan lagula jiro ayaguna ay dhinacooda ka galaan cid kasta mxuu ahaa qoys kasta ee degmadan ama degan ama boos kulana waaan faraynaa in ay mxuu aha jaraan geedkan la yidhaahdo garanwaaga ka ciribtiraan gurigooda iyo eryadooda sidoo kale boosaska bannaan ee ku yaalla degmada weliba qaybaha deegaanka ah dadkii lahaa waxaan faraynaa ayagana haddii ilaah yihaahdo muddo hal asbuuc ah oo maanta ka bilaabanaysa inay uga falaan guryahooda geedaha inta aysan shaqadaa gelina si loo hubiyo inay yihiin dadkii lahaa laisu waafajiyo dadkii dukumintiga lahaa ama guriga lahaa inay yihiin booska lahaa inay degmada imaadaan documentigooda keenaan document sidaana ay ma adald ku bilaabaan shaqadooda oo geedahooda loogu fasaxo was lagaaadiitkadib waxaan rabnaa geeduhu way kala duwan yihiin geedka taargetka ah waa geedka layado geedyuhuudka geedaha kale waaafaraya inana jariaringudoomiyaaadhm maamuljaargedale mimkammadauarsato hadii markaa usan ku oolin meel aan munaasib ahayn inaan la jari karin waxaan rabnaa geedaha marka qaar waxaa jira dadku harsadaano uga dhexbaxa guryahooda geedyuhuud lama harsan karo lama dhawaysan karo deris ma galo geed wanaagsan ma aha xataa qodciiisu dadka way dilayaan ama waynaafaynayaan waxaan amraynaa marka bulshadu inaysan dhihin geedkaan waa harsanaya iyo meeshaan igu aadanay iy wax aynanla dhinfaraynaa waxaankaloonsifaraynaa geedaha marka la jaro inaan guryaha lagu muxuu ahaadayd loga dhigine la gubo oo geedka inta lesu symrkuu qalalo dibla saaro haddii ay suuragal tahaana mxuu ahaa laga qaada meehii loo qaadi karo taasna waa faraynaa maamulkana waxaan faraynaa o weliba ygudoomiyayaasha way ugu horeeyaan ciddii fulin weyda oo amiirta maanta meeshan ka baxday in ay mxuu ahaa ay la kulmi doonaan ganaax lacageed ciddii de aan mudanno in anagu dhulkeeda falnana waxay noqonaysaa haddii aan helnana waa ganaaxi doonaahaddii aan weynena dad masaakiino ama wada degan ama meelay degaan la-aan insha allaahu deji doona waanu sheegaynaa imaada dhulkiina mr geedaaadka gurataana dhista oo dhisma dabadhiga intaasna farana waan ognahay dadka qaar ayaa geedaha ku ilaashada boosaska marka suuragal ma aha dhul deegaan ah oo fidaya oo caasimad ah in geedyuhuud lagu ilaaliyosuuragal maaha imada ciddii de aan markaadhisan karinna booskeedadegmadau wrejibonmmilaligwarqthado ciddii dhisan kartawaaan faran weliba ina dhisato

laakiin adduunyadii maanta dibad iyo dalka lamanaha globalization wax lahaahaa jiro adduuyadoo dhan baa wa iskula jirtaa halbakeeli ba ku jirta duniyoodao dhan marka way soo wactami karaan xiriiray soo samayn karaan qaaran annaga naqaano welia dibadda jiraa jira laakiin hadday dhegaystaan warbaahinnadan waxay u furan yihiin inay isla markii otomatican u soo jawaabaan y dhahandhulaan meesha ku leennahay dhulkooda cidda ugu wakiilana ay degmada ku soo hagaajiyaana waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah